shirkan jaraa'id waliba kasaabsinya marxaladda adag oo ka jira guud ahaan gobolka Bakool runtii wali baaqan jeediyaane dawladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed madaxdiisa iyo dawladda dhexe ee dawladda federaalka walaana maanaa gobolkan saoo hata la ka fiirsado kor marxaladda ee ka jira walaana guud ahaan warbixinna horaha siinsiini laakiin xaaladda maalinba maalinta ku sii dambaysay si adkaado haayta horna siin ka sheegni wali jare marxalad adag oo guud ahaanba gobolka inta badan ku jarta hal meel gobolka ee maalarda ee walku jaraan milyan guud ahaanba gobolka maalarda ee dhibaatadaas uu ku jarta wali leena hay'adaha samafalkana maanaa meel sidoo kale xaaladda degdeg ah ku jarta hay'adaha qusayn ay jaraan iyo wasaaradda qusayn gaar ahaan miyoon wali leena marxaladan wali buu ahaa toona fiirsada kormee wali nasiib darro ahaa iyadoo una maanaa maamulka Koonfur Galbeed iyo dawladda federaalka ba maanarda intaasi maanarda oo un warbixinay iyo unaytay uga habkaasi un sheego hayn oo wali dadka ta sadiitiyo siiyeen wali ku rajaynay runtii madaxweynaha maamulka mar walba baahni la xariiro hay eed maanar dadaalshay kama santa madaxweyn dadaalka kiika runtii wali ognaantii maanarda shacabka aad murugada la geebsado ay ta dhibaatooyinka shacabka haysta ee aad hamingi geen ku jiifado ay inaan la xariiro hay taan kama santa laakiin wali maanarda oo khaasatan maanarda oo ku faladaana noocan oo kale ee hooladii ta ki garab turmaan oo faadanay dawladda federaalka kasto wali leena dawladda federaalka maanaha kaalintii oo ama gaabiyan yalaha tan kala xilbanaanada oo ha ku jeedaan heer federaal iyo heer maamul goboleedba oo ha ku jeedaan deegaanadan wali leena kaalintii maarag waaynaa hataan tii nisko itan shirko jiraydiisan ku gobateen dhabaatada geeka teegan maarag waaynaa taasiin wali buu ahaa gobolka maanarday dadka oo geeka aan doodo ama maamul goboleed ruugaha ama federaal ruugaha dadka la ku fadaay waa dhabaatada jirta wali maanardayo maadbilirin jeediyay dado maanarday deegaanada gandhaladeen oo banaanka ruugan oo eed maara wali aragay ku danqadaayeen dhibaatooyinka oo ku hadlaayeen iyo onku maadnage oo niile garab suruungeedo wadankan roogna wali basan dhaameelena xilbanaanadii oo maamul goboleedkii federaalka dadkii oo banaanka ka shaqeysaday shakhsiyada tiitoon shaqeysaday isagoo gobolki matalaasan dhibaatooyin jarta may wala ku gobado kor may xaaladee may qaabka soo kale iska duubantiin isin oo roorasan dadkii maarardaysay dhibaatooyinka ku kubahe maana isagan lahayn maana may la raaysan ma xilbanaanadii siin ka dhaliile tangeeda iyada siin ka dhaliile wali leenaakii oo maamul goboleed hayna aan u sii ka hoog gundiga duubada iyadoo nis dhaliilna walma toosayaan dhaliilay maanarday walma gobada kortaan ma laakiin wali buu ahaa walay uu siin ku fuladaan yasiin ma siin ku arag waayn guud ahaan gobolka dhibaato ku jarta dhibaatada ku jartoona toogeeka maanarday in la surumu eew wala dhibaatadaasi ka haayona may buu ahaa nimankii argagixisada hay oo naflacaari ee geek wali oo tabare hayaan kala nan laayne dagaalsho ha ka kooban in shacabka walay aamu fadhiin diidan waliyo kale ee geeka kale iyo haayaan lahayna nimankaas oo runtii la surugna talaabadii oo qaadanto ku miimsina qaadan waana maana araga doonan in maanarday oo ma ku ogolaadaan shacabka leeyo maanarday oo yoon hadii wal iskale jar dhibaatadii maana digmi digmi ko fojiyaasa ya re maanarday ruunka markii uu maamahaado wali rajaynaa wala isbedeli doona laakiin lankaato nooceeb oo nin garab surugna hadhowti dambe kaalintii tis isuu maanarday lamba maalintii suruuga maaha gobtay leere adama maaha gobti geeka shalay maaha gobti madiyada xilbanaan haayti shalay markaa wasiir haayti maaha gobti shalay markaa umadtan metelay adla haayti maaha gobti hata wali la ku yaabay maana meel rais marxalad kale guur oo siyaasadeed la ka jare marxaladaas kale guurka siyaasadeed in maanarday oo uu masiin ku faladaan oo siin ku culays badata shacabka geeka dhabaatadan baahada shacabka geeka gabaan shacabkan wali leena geegsada wala isbedeli doona wali ba isbedeli doona guud ahaan wala isbedeli doonaan culays kasta ilaahay quraan shii ka sheegay fudeeda ku dambooyay iyadoo tan la kuliidido balaan la irid wal ka sheena soo baa magalkii aan dhabar adeegyo rooga oo maanarday oo waqtiga deersi
onun hadii laayir wali rajayna tangani maanarde dhamaado doonto mil fayl lay walan dhamaado doonan yar rajayna waan dhamaado doonan insha Allah shaabkan shaab niyiit furungu shaab sabar badangu gooleysatadan oo heerkan diiriya samaanarde oo noocan oo kale walaaj isku dhamaado doonan waqti oo maanarde wili beedini lahay oo dheerayna ni dhamaadan rajayna galagna ka dhamaay doonna hul kasto oo noo hortaalo wal oo maana insha Allah wali nagada doontahay ilaahay inuu ku tuuganay ani maan arday oo maan arday oo nin fududaata mar lamaad in mar saddexaad wali maad nagay madaxweynaha dawladda maamul goboleedka koonfur galbeed oo har iyo heemin dhibaatadan hani laga yeebsado ay shacabkan gaabshi iyo nayto xaalado jeey hani laga yeebsado ay madaxweyn eedanka ma santaadina dadaalkan lama jibaar in maan ardayo dadka ay wal buuran ka gaayliyay tan aan si gaayliido wali rajaynaa isbeddel faylo helna rajaynaa wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.